asalaam ullaahi calaykum fiinnimo wanaagsan khiyaarteenna meelkasta o aa joogtaan kusoo dhawaada muuqaalkan waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaan aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta sheekooyinka ugu waaweynaa dabcan codka iga xiran xoogaa baryahan waanu kala maqnayn waanisha xoogaa xanuyara ka jiray alxamdulilah daxaalkeeda aada buu ufiican yahay lakiin codkeyga weli waxaan dareemaya weli in lagusii jiro aadauu maasantiin dadkii qiimaha badnaa iyo iimaha markaa iisoo diraya dunida ciyaaraha tiyub ku abtirsanaya mabahda dunida ahaa mar walba waxaan markaasi waxnu ku nahay duniyda waxay ku tahay ba adigo taageerayaasha qiimaha badan mar walba qalbigeyga adin kaga mahad celinaya aada ban ugu mahadsantihiin runtii ku-xidhnaanshoyeyna barta dunida ciyaaruhu waxweyn bay iga dhigan tahay markaasi qof kamid a dadkiina faraha badan ee ku xiran barteedu jacaylka qalbigeedna adaysan iyo ducada ad isoo duceyseen aadabad ugu mahadsantihiin aanu ku bilownay <guitry> sheekooyin xiisa badan aya soo ururin doonaa abdheedkii sooqa kaleyibsiga saxiibadan baadhacnta ha ku kala maqnayn sda dulmari dooa xubinta koaad labaada way jiri doonta ad raberaali ka noqdo aanu ku bilownay lucasw isag ka tirsana xulka qaranka wadanka ingiriiska isagu wuxuu ka hadlay hal arrin aritaa uu ka hadlayna waxay ta arinaan saalaneyn arintuna waa mid kamida sheekooyinka ugu yaabka badan o guna xasaasia markaasi waa soth gate wuxuu isagu yihi hal arrin dad badan o isku khilaafay markaas uu leeyahay ma fahmi karayo soth gate sababta wax looga sheegayo haa sababta sootgeeyy dadka ay u dhaliilayaan anima arki karayo oo dhaliil wey ka weyn miyaad rabtaa adigoo sanad maqnaa kulana manjasin ada u ciyaara xelareed dhan lagugu soo daray tartanka yurob ee laga soo tagay karim adiyemi oo isaguo balaayaca marka qaar ka xitaa ciyaari kara lafti bak booskaaga haddana sabab loo reebay difaacii weerar adogtiin kooxdiisa meeshuu geeyay saameyntuu lahaa sabab looga tagay haddaan la garanayn markaas cafan ingriiska waaalajeedaa jaden sang oo doorweyn kulahaa dortmn walia cadaradii isagu lasameey marka mblvl baan dhihi karaynaa ninka adn san isagu ahaa markiukataa unite wax kalabuu ahaa cagsiga marka adiba lagaa doortay xidiga badan inkasto iskubosan ahayn laakin daliilaha loo jeedinayo sogade bay kamid tahay gonr fariin bu isagu soo diray isla markaana dunidakubadacagtay ulawadaagaya weliba qalbiga ayuu ka hadlayaa dad badan aad bay ula murugoonayaan sida kelmaddu macne u leedahay wuxuu yidhi mar walba heegan baan u ahaanayaa marka adeegtid wax walba oo aniga warbaahinta aysiisay ablba gmanaa ubada cagto aysiisay abaal baan uga hayaa wuxuu yidi ilbriqsi kasta un ku raaxaystay markaasi aad baan ugu mahadcelinayaa kubadda cagta cid kasta oo igu welineysa waayaheygana waxaan leeyah waad ku mahadsantihiin waan idinkaga mahad celineynaa waxa ugu fiican waxaan dhigi karayaa waxay ahay dariiqh dheer mana sahlanay markaasi waana idin arki doonaa dhowaan buu isagu soo qoray yacni ma sahlana markaasi a ma sahlana runtii waxaan dhigi karayaa waa wax aan sahlanayn m blievi bal baana markaasi ku tilmaamaya taariikh weyn ayaana markaasi ay ahayd runtii waayo taarikhda markaasi la qoray waxay ahayd mid kamid ah sheekooyinkii ugu cajiibsanaa runtiio marka waan arki doonnaa wax badan ayaa markaa jiray oo laga hadlaya weliba ninkan isagu soo qabsaday mbier minich barcelona ilaa liverpool ilaa iyo kooxi yaraha kadibaddu xulka markaa spain u ciyaarayay braazil oo asalkiisa ahaa walaalkiisa isaguo doortay markaas in uu ciyaaro xulka marka taarikh wen bay ahayd liverpool ayaa waxay ku dhowaaneysaa mid kamida laacibiinta hadda aadka loo amaanayo waana wiil dadka intooda badan ay yidhaahdeen liverpool kan hadday hesho xidig bay heleysaa sidaasbay warbaahintu leedahay dadka o dhan waxay leyhiin makan mise liverpool waa labadii laysu doonaya baa ishelay dadka qaarkooda sidaasbay leyihin okay waxaan ka hadleynaa waxay tahay wiilka layidhaahdo bacayoco bakayoco woryaalka sacuudiga laga daneynayaa naadiga hilaal baa rabta laakiin waryaha la yidhaahdo rig alfrank wuxuu aadna marka ugu dhow kooxda kubadda cagta inhoven waa beeniye wararka markaa tilmaamay sacuudiga markaa weliba wuxuu leeyahay ninkan ma aadi doono dalka sacuudi arabiya laakiin naadi kale buu xiriir leeyahay naadiga ugu dhow ee hadda la saadaalinayo ee aadka markaa warbaahintai u hadalayso ee lala xiriirinayana waa liverpool marka bakayoco inuu idiin yima dadbaqaad adanqaar badan oo reer liverpool waxay leeyihiin makan kii jelsi u ciyaari jiray oo foloobkii ahay oo garka weynaa miyuusan ahayn maaha ka waxaan ka hadlaynaa canug yar oo ucdareynayay oo kamid a ku ugu cajiibsanaa aadna loo amaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey mblv baan la ahaa marka waxaan dhigi kareynaa taariikh aan sahlanayn iyo sheeko markaa wax badan marka laga hadlay xiriirka kubadda cagta yurub waxay soo saartay ama waxay soo saareen garsooraha lailin doona ciyaarta holland iyo weliba ingiriiska dabcan garsoorahan waa garsoorahan oo la garanayo ka mid a kuwa ugu cajiibsan laakiin ninkan aad baa looga hadlayaa fiiri tallk sport waxay leedahay ninka loo dhiibay ciyaartaasi ingiriiska iyo weliba holland waa nin hadda ka hor juud belinaba inta uu soo baxay uu ku eedeeyey ninkan musuq-maasuq uu yihi kan waa musuq-maasuq badan yahay kani waa faashil kani waa kan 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 saas buu isagu lahaa marka dhaliilo badan oo loosu jeedinayay ayaa jiray waqtiyadii ugu danbeeyey aadna looga hadlayay sida kalmadu macnaa uleedahay marka zawer markaas ku kulmi doona markale ninka layirahdo zawer garsooraha la yihahdo ayaa benilam ku kulmi doona garoonka signal idunabark waana garoonkii isla waqtigaas <imitation> uu ku yiri adiga waa musuq-maasuq iyo balaayaa tahaye kheyr badanna ma qabtide e ka carar meesha a saas buu ku yiri markaanu ka hadleyno liverpool waxay daraynaysaa markan ay soo wadataa weeraryahan <imitation> haddii aandeeri bakayoco bay rabtaa waxaa jira xiddig kale oo aada garanaysaan dhammaanteedna aanu garanayno kana mida kuwa ugu cajiibsan weliba tartanka yuro shumaca buu ka ahaa sida kelmadu macna u leedahay beryii ugu dambeeyey nin la yidraahdo wiil la yidhaahdo muxuu ahaa wiilku ay aada ugu dhibaatoodeen wiilku waxaa la yihaahdaa yalmas yalmas markaad fiirisid waxau ahaa ninaan sahlanayn yalms waa taqaanaani ha ka tegin adigu yalmas isagu liverpool baa hadda daneynaysa liverpool waa mid ka mida naadiyada waaweyn liverool marka ninkaabay rabtaa waxaa la yihaahdaa yalmas marka yalmas aada baa looga da waliba xitaa rag badan oo liverpoolaba aada u ammaanaya marka yelmas waa la daneynaya manchester united baa rabta tottenham baa rabta liverpoola waa ka kula daaranaysa waxay leedahay ballaleylehe waa qaadanaya weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan lori sane qalin isagu inuu maray bavarian ay xaqiijisay lori waabaxayabaa lahaa marba arcelo aa lagu tuurayy mar united baa lagu tuurayy mar uventus baa lagu tuurayy mar horyaalka talyaaniga marba meelbaa lagu tuurtuurayy laakiin wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka loo hadalhayo isla markaana cajiibka ah waqtiyadii ugu dambeeyey ma sahlana markaasi marka waxa weyn baa markaa la tilmaamaya in ay markaasi tahay arin aan sahlanayn weliba waan arki doonnaa sheekooyinka ugu waaweynaa waxaa laleeyahay te ma sahlana renato vega laacabka isaguna waxaa leeyahay jhelsea iyo waliba sbasel waay ka heshiiyeen almosty wiilkan heshiiskiisa waa iska gebagabo wararkii ugu dambeeyay spelehin liniuro isaguna real madrid in u aadabaa suuragalo aada baa looga hadal hayaa laakiin xubinta suuqa baan u dayn doonaa saxiixa jelseliverpool qaadatay nadiga muxuu ahaa uventusna waa kilvin thrum lmosty wilkentaswa contract ilaa laba kun sagaal labaatanka ayuu isagu noqonayaa labaatan million plus five million adunis markaa anig laba saxiiba uventus w ay ga gadanyaha douglas louis io calventhurum uventus xidareedka dambe horyaalka haddae qaadi weydo de waxawaaye waa waa sheko kale